taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in maleeshiyaadka xuutiyiintu gantaal balaastig ah la beegsadeen markab weyn oo Mareykanku leeyahay. CENTCOM ayaa si gaar ah u xustay in gantaalka maleeshiyaadka xuutiyiinta uu ku dhacay markabka Eagle oo ah markab container ah oo uu ka babanayay calanka jasiiradda Marshall oo ah jasiirad laga maamulo dalka Mareykanka. Laba ka mid ah hay'adaha ammaanka badda ee dowladda Ingiriiska ayaa goor sii horreysay sheegay in gantaalka xuutiyiintu uu ku dhacay markab laga leeyahay waddanka Mareykanka kaasoo ku sugan koonfur bari xeebta magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Weerarkan ayaa noqonaya weerarkii labaad ee ay xuutiyiintu ku beegsadaan maraakiibta laga leeyahay Mareykanka ee ku socdaala xeebaha Yemen, waxayna weeraradan ku soo beegmayaan xilli dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya ay duqeymo xoogan ku beegsadeen magaalooyin ay maamusho kooxda xuutiyiinta ee ku xidhan Iran. وفي عام وابلكيشن عصر يوقع قبطر عياذي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك سوع الكفتير وفي عام كلاسو الدك عام ستوركا عام بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا